Wadani hoda lada ilinka guushana u fura Wadani toorashada u hura Wadani no hogaaminta Wadani ambalyada u tira Wadani hoda lada ilinka guushana u fura Wadani toorashada u hura Xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu maanta maalintii 4aad gudaha magaalada Burco ku soo bandhigay kumanaan taageerayaal ah kuwaas oo ku labisnaa calanka astaanta oo ah Xisbiga wadani. Khayriyada Burco waxay saaka ahayd mid la ciirciireysa kumanaan taageerayaal ah kuwaas oo dareenkooda laga dheehan karay sidii ugu heelan yihiin inay codkooda ugu heeliyaan Xisbiga wadani. Waxana taageerayaashaasi dabaaldeg ololaha doorashada madaxtooyada kala qayb galay wafdi ballaaran oo horkacay musharax madaxweyne ee Xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ugu horeenba waxa la hadlay kumanaankaasi taageerayaasha mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer waxaana ugu mahad celiyeen siday u muujiyeen dareenkooda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay aad iyo aad nagu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga wadani ee maanta cududoodii iyo taageeradoodii isugu soo baxay ee ku muujinaya maalintoodii afraad inay haad qadiyo kaga dhigaan haad qadiyo inay kaga dhigaan qolyihii doonayay ee shalayta ku lahaa xisbiga wadani uu seexday waxaanu tusaynaa maanta inaanu haad qadiyo kaga dhigayno halkaa waxaa ka muujisay isbeddel cad oo aan la qarin karin xisbiga wadani waxaa caddaanay inuu samayn doono isbeddel ku salaysan cadaalad Burco waxay u baahan tahay midnimo Burco waxay u baahan tahay wadajir Burco waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato waa hooyadii Soomaaliland shan iyo labaatan sannadood ka hor baa halkan lagaga dhawaaqay Burco waxay doonaysaa in garoonadeedii la furo oo ay yeelato shaqo abuur sideen marar badan oo hore sheegnay mid ku dhowaan walaal anigu idiin sheegayaa xisbiga kulmiye ee 7 sannadood Soomaaliland ka soo jalinayay ee haddana loo cumaabaday Muuse Biixi Cabdi waxa uu idinla imanayaa waa qabyaalad iyo kala qaybin iyo qoqobsotaa diini maysaan codkiina sidaan maanta u soo baxdeen soomaalinta 13-ka bisha ugu hiili maysaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi wadani soo ma ifayso soo wadani maaha waqalkaa daaya soo maaha iftiinka soo baxay soo maaha midnimo soo walaalnimo maaha soo kalgacayl iyo jacayl maaha masaakiintu wax lagu marmarsoodo maaha waa dadkeennii waa dad aynu u baahnay inaynu caawino waa dad ay lxajacalay naga hayso waa dadka uu doonayo wadani markuu dowladnimada noqday inuu caawiyo iminkana wuu sii caawinayaa waadma waxaynu ka aqbalnaa masaakiinta waxbaa siinina haddaynu maalin walba ku jirro saasay ahaan jirtay maxaad idinku taariikhda ku gelaysaan maxaad idinku taariikhda ku darsanaysaan waxaan aaminsanahay inaad doorateen inaad taariikh cusub dhigtaan inaad noqotaan kuwo taariikhda wax ka beddela aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa arrinta iyada ah iyo muuqaalka maanta halkan ka muuqda kulmiye wuxuu yidhi kulmiye wuxuu yidhi jeegaan baa jirta jeegaan qabyaalad buu soo saaray musebaasiqii buu waxba ka qaban waayey cadaaladii buu waxba ka qaban waayey maanta waxa weeyaan mustaqbalkeenna waxaynu ku aamini karaynaa wadani baynu ka aamini karaynaa kulmiye wuxuu doonayaa iyo hoggaankiisu inuu Soomaaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo markuu jeegaan lahaa soo beella muu doonaynin beella kamuu tagaynin miyayna ila abaalad ku dharshay qabyaalad cad ahayn marka kuwii salaadiinta subeera wal sheeganaya halkan ay yimaadeen ay lahayn jeegaan baanu nahay beesha bariga ee Burcoy jeegaan bayna annagana soo raaca Soomaalilandii kala meeday xisbiga kulmiya aasaaskiisu waa qabyaalad weeye waxaynu kala leenahay laba shaqo shaqadiinnu waa inaa beddeshaan soo maaha soo inaa beddeshaan soo maaha soo inaa farta ku beddeshaan soo maaha annagu waa inaanu ictiraafka idiin keennaa waa inaanu tacliinta idiin hagaajinnaa waa inaanu shaqa idiin abuurnaa waa inaanu sicilbararka la dagaalannaa waynaanu musuqmaasaq iyo dhulboobka iyo qabyaaladda idinka xoraynaa wada saabkii hore gobolka Maroodi Jeex Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu gabi ahaanba ka baxay xisbiga kulmiye kuna biiray xisbiga wadani laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda u sii dayn doonin inta tabarta inaan dagaalami doono wax badan baan hayaa meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa ahergaa baan ku socdaa
halkaas aan kaga sheekeyn doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin fariintii xildhibaan dhacdhac waanu qaadanay ka yaaca hakayaaca kulmiye ka yaaca miyaynu aqbali karnaa waxaa miyaynu ka yeeli karnaa miyaynu ka aqbali karnaa waxaanu leenahay ciddii soomaaliland duminaysa waa fulayaasha 400 fulay ee kulmiye ku haray weeye suldaanka guud ee salaadinta soomaaliland iyo hoggaamiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan oo la hadlay kumanaankaasi taageerayaasha ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan waan leeyahay haddii waxay qabanayso horay u qabanay in mar labaad loogu celiyo miyaa gooshii kulmiye waxba ma qaban waxna qaban maayo loogu celin maayo waan leeyahay xisbigaasi ha quusto maanta xisbigaa wadaniga reer waxaa raacsan yihiin ummaddii kaloo dhammina way raacsantahay sidaa ku bushaaraysa minority rightska iyo human rightska waa kala gaar waa waxaan isku jirin waa waxaan isku qaldanayn laakiinse kulmiyay iskaga qaldan tahay waa waxaa muwaadiniinta loo xidhxidhayo loogu xadgudbayo waa waxaa kuwii uu dirtay ay leeyihiin dadkii masaakiinta ahaa cadaf baa la gelinaya waa waxaa markaynu nira waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinayaa oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiintaa la hawl yar waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo wadani lacagtii baa ka go'day kulmiya yidhi waxaa soo dhamaysa wadani ma aha ishii bugtay ku bikaacso wadani waa kaa waa san naxariis waa xisbigii ilaalinayay masaakiinta iyo danyarta wadani waa xisbigii u danaynayay ee ilaalinayay danyarta iyo masaakiinta intaasoo keliya ma aha sixir bararka aafeeyey dalka miyaa aragteen iyagoo xal keenaya oo xal ka hadlaya dhibta dadkaan damqayn musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa dhankiisa ka dareen celiyey taageerada mugga iyo miisaan kale ay bulshada gobolka togdheer isla barbar taageen xisbiga wadani waxaan idinku mahadnaqayaa kacdoonka weyn ee maanta muujiseen magaalada burco iyo gobolka togdheer waxaa ka bilaabmay taariikhda soomaaliland marka la eego kacdoon kasta oo shacbi wuxuu ka bilaabmay burco ilaa gobolnimadoonkii naadigii ugu horreeyey ee siyaasigaa soomaaliland yeelato wuxuu ahaa cadiyatu raxmaan wuxuu ka bilaabmay burco gubay sidiidku wuxuu ka bilaabmay burco dulqoreyntii soomaaliland wuxuu ka bilaabmay burco maanta shacbigu wuxuu doonayaa isbeddel isbeddelkiina idinkii hoggaaminaya waxaa muujinayaa isu soo bixinan wuxuu ka jawaabayaa hadalkii cali mareexaane shalayto ee hawadani wuu ka baxay saaxadda sow sidaas ma aha nin baa lagu yidhi baa la yidhi faraskaagu wuu xeryo xun yahayo saada baad garan buuri waxaan leenahay burca hadalxumadiinni way ka jawaabtay waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaan waxay xukuumadda wadani ee dhowr iyo tobankii cisho ka hadhay ballan qaadaysaa inay hablaha iyo wiilasha isu guuriso haddii waxay tahay waana uuha qoysas wanaagsan waan ku jir ku maca salaamaynayaa tix gabaya oo waxa aanu burca ka aaminsanayaa ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa tixo gabay ku sheegaa halka lagu talaale burca waxay ku taallaa xiibaatin iyo cidhim bdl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 
هيا كرمية هيا. كدب خطبة داسي مسؤولين تحزبك وطني خيرية دوقة شهدين كمانان كاسي تاقيرياشا وحي مسؤولين تاسيو ادبا سعدين تاقيرياشا حزبك وطني اي سعود لوغا كسو مرين دمان بودوين كهالبولا هو اي سعود كمقالة دبرعو وحان صدو كلا مشرح مدحويني حزبك وطني وصير رسمي اوداك حدقي بريشكي صدحادا يلندون تمقالة دبرعو كاسو اسكحولي دونا حافظها اكتوبر يا بلاسا اسلامركاس نو بريشكاس ومال قلين دونا دسميه زا حزبك وطني ومحمد إبراهيم بريتش.